qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujiyeen burburintii lagu sameeyay deegaanada ay deganaayeen, waxaana ka dalbadeen xukuumadda in arrintaasi wax ka qabato. Warkaasi waxay noogu soo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga halkaas noo joogta Hibe Maxamed Nuur. Dadkani ayaa ka cabanaya ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa oo ka burburiyay guryo ay ka deganaayeen xaafadda Soonoke ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen guryaha laga burburiyay in uu u sharciyeysnaa, isla markaana ay sheegeen in ay haystaan dukumeenti sax ah oo ay ku deganaayeen xaafadaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya sababta ay uga burburiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya hoygooda. Dhibaanada hadday sharaf ka rabaan dadkii qusaysay oo maxay ahayd oo dadkan dadkoodii ahay, waxaan anaga ka codsanaynaa, waa rafaadnay, waa dhimanay, beri hadda waanu lagu dudumina, alaa meelaa geysanno male, waxaan ku rarano ma haysano, waxaa ilmaha siisano ma haysano, waa rafaadaan ku noolnaa, awoogeenaa ku dhashay, aabeenaan ku dhashay, annaga intaan kula ekaanay, ilmaan ku dhalnay, waxaan noola keensaday xataa sabrlog oo 2012 ahaa noola keenay. Intaas anaga taagneen dhulkeena ma aanan gadan, cid aan ka gadnay lama arko, cid aan siino lama arko, annagaa deganeen, annagaa ku dhaqmeynay. Inta qixii waxaan ka maqneen oo loo qaxay ceelasha in yar weliba aan ka maqneen, waa ku soo laabana haddane. Waxaan ka cabanaynaa dad shacaba oo masaakiin ahaan nahay, dad dhibaataysanaan nahay, ajnabi ma nihin, kulliida jaalisyadan ku dhashnay, intaan kula soo ekaaday beeraa nooga bixi jiray, sharciga maxamed siyaad baran haysana oo noogu cabbiray. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay arrintan soo fargeliso. Maataa la burburiyey, guryaa nagala jijibshay, inta dhimana beriyaa la jijibinayaa, maxaa noola yimiday, wax noogula yimid oo nagula haysana ilaa hadda ma garanayno. Waxaan doonaynaa haddii dowladdu ay og tahay iyo haddayna ogeynba in wax laga qabto. Meediyaashaan ka dayayna, idaacadahaan ka dayayna, ma yara waa magaalo dhan guri ma ahan, loota ma ahan, laba loota ma ahan, saddex loota ma ahan, waa ilaa kulliyaddii, ilaa maaragtaaya jaamacadda Gahir inta ka dhexaysa, nin kastoo aqli leh ama maskax leh inta guryo ku jirta waa ogaa kariya. Ma ahan waxaanu wax weli la arkay ama la maqla. Laba booso nin loo jabsho waa la arkay, boos nin laga qaado waa la arkay, laakiin magaalo dhan aan baabi'iha dadka ku jirana aan ku tumana caalamul waddan ma arga. Haddaan laga qabanna wixii dhiba ee ka dhaca waxaan mas-uuliyaddeeda qaadaa intooda aan hadda shaqada wada. Anigu carifi ma, sheegi ma, magacyadooda ma rabo inaan sheego, laakiin inaan ku caddeeyo dhibkii halkan ka dhaca siqiir haddau ku dhinto ayakaa ka mas-uul. Dowladduna inay ogaato, wasiirada ogaadaan, baarlamaanka ogaado, duqa magaalada ogaado, ku-xogeenkiisa ogaado, mas-uuliyadda dalka taala inta xilka ka haysa ayaa mas-uuliyaddaas qaadaysa. Tala gurigii si kardara ayaa loo dumiyey anoo wata dukumeenti sharciya oo siyaad baraa, macnaha markii saraakiisha wadatay ciidamada marka aan la hadli maagdhan askaraan ula adeegsaday aadan ula jirdilay qaar ka dukumeentidii laga qaatay ilaa hadda askar daasan, ilaa hadda askar baabasan, waa maalintii afaraad. Aad waxaa noogu soo xogtay markii aan warqadaha wadanaa, anigu waxaa igu soo xogtay yaxay ahaan inay rag ugu tunteen oo nabadgudda ka tirsan, booliis ka tirsan, militari ka tirsan, saraakiisha meesha joogtay iyo shaqsiga dhulka loo dumayna oo ugu amray. Waxaa madaxa dalku baxa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka in nagala qabta dhibaatada nagula hayo, dadka burcadda ee tuugada shaarka dowladda noo adeegsaayo inay naga qabtaan. Hibe Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.